xoog dalku leeyahay boqolkiiba 56 waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Soomaaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin iyadoo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ay faashil tahay oo tartan aan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyadii dhalinyarada loogu talagalay 4 qof ay iska cunaan, in la yidhaah maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waxyeelaynaya ayaa haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa wax la filayay iyo wax la maskaxda dadku kusoo dhacay maherut. Waana nasiib dar. Mas-uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidda uga mas-uulka waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Soomaaliland in hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeelaynayo ay ku miirdoorsoomayaan laso. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh caruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahdo maahe in ciddii waxa dalka soo gelisay lagu ciqaabo rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaa'imil wadani yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasax iyo ka keenay ee ka ganacsanay iyo ka hoos u soo geliyaba saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, amaanada uu dhiibay, uu ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxay tahay ka hortaga gudoomiyaha kaka ee baarlamaanka hortiisa ka hor qirinayeen waxaan keenay intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan weyn mas-uuliyadda la iskula xisaabtamo, waa inuu mas-uulku boqaa, waana accountability ay jirtaa. Taas waa taa. Haddii taasi dhici weydana annagaa waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwad u furi doonaa, kagama daba hadhayna insha allah. Waxaan raacinayaa arrinta caawo in muddaaba la maqlay. Arrinta caawo maaha mid madaxweynaha lagu dhaliilay, manaaha mid xukuumadda lagu dhaliilay. Cid baa mas-uuliyadda caawo leh. Caawo inay cadaalad hesho maanta cidda laga filaya waa jananka ciidanka bilayska. Markuu askarta u qudbadeenayana cadaalad iyo wanaag buu ka shaqeeya. Arrinka caawona waa helxilaale hogaamintii Sooriya. Mudana talaya, haddii arrinta caawo aad cadaalad mariso, sharaf bay Soomaaliland kugu haynaysaa. Haddii arrinta caawo aad ku fashilantana, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa la tafcaluun bilhayr, waxaad carabka dadka uga sheegaysay iyo ficilkaaga hogaaminadinaysiina waayaan baa iyadana soo bixi doonta. Halxidaalaha caawo jananka ciidanka bilayskow baadhistiisa iyo in intaasi cadaalad hesho aduu ka hor yaalla. Waxaanu ilaahay qoomamka ku halligo waa wuxuu ilaahay cadhadiisu ay ku timaado adana mas-uuliyadda leh. Cidda labaade qaadaysa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay guddoomiye cadaalad bay caawo kaa filaysa adiga, arrintaanad ka daba hadhama doonin. Waxaan doonayaa anigu si gaar inaan u hambalyeeyo kiiska caawo garyaqaan Nasriin Cabdi oo inanta dhexda u xidhatay ee aan ka daba hadhina albaab kasta gashay ee kiiska caawo bartaa gaadhsiisa. Garyaqaanadaasi way ku mahadsanta. Garyaqaanada kale Soomaaliland waxaan leenahay war shilnu haddii daydiinay cadaaladda idinkuna sida inanta godka ku jirta ka soo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.